وبل أن ربنا لبا وح إن نهله كو إن لهي دنبقا قد عفو هذا ما هي إنه يد الدنب كرسانه dadka qaar baa bishatan musalsalaad iyo balaa bishii uu dambiga hore iska rogi lahaa mid cusub bilaaba ma aha bil uu qofka bini aadamka ay kaslaan noqdo bilaad marna hurudo marna ma aha waa bil qofka muslimka ay ijtihaad ku jiro waa qofka muslimka ay waa bil uu dadaalkiisa xadkii kama dambaystaha isku dayay inuu gaarsiiyo muxuu rabaa in ilaahay dambiga ka maydho wuxuu rabaa ajar inta ugu badan la inuu shaqaysto wuxuu rabaa inuu ku biiro min utaqaa'ih kuwa ilaahay naarta ka xoreynaya habeen walba naarta badh baa laga xoreeyaa bisha tan oo dhan wadaaka fi kulli layla bu nabigu habeen walba ummadda muslimka qayb ka mid ah naarta laga xoreeya inaad u dadaasho sidii aad ugu biiri lahayd kuwa naarta laga xoreeyay waxay dhahdaan culimadu bisha tani waa shahrun litagyiir gebigeedba waa systemkaaga nololeed oo dhan inaad dib u hufto balaan cusub inaad degto acmaal gaaraa jirta uu bishan inoo sii tilmaamay waa kuwa ugu culus ee traininka lagu qaato traininada ugu culus kow de isagu waa ramadaan waa wada garanay iyada in la soomayo waa garanay waxyaabaha ugu culus ee bishan la qabto waxaa ka mid ah نبي محمد عليه الصلاة والسلام وبشو ملك الجبريل القرآن كلا دراسين جري ملك الجبريل باوي ماذا نبي محمد يا ملك الجبريل باوحي دراسيان كتابك الله إلى هذا الكيس إذا بشة تنبع علماء ضوي هذا وبلو قفك مسلم كي أحد حده إنه كنت دبرو إلهي كتاب كيس فهمه إلهي محو نلشة كربه إذا بشة تاني وابلو قفك مسلم كي أحد حده وربل إلهي وركي سفهم ورطة ربي وحا وكوش يغيو رب السماوات والأرض يا أديك قولها الله بذاتك تذكر القرآن كمرك آخرين يعني عدك لك فكرة عدك لك فكرة أديكم بقى إلهي لها الله قفل البقار كي سألوا لها الله وحيابها بشة وآت كوقع بجري النبي عليه الصلاة والسلام ومد المسلمين توفروا وحكم ده قيام الليل كتراويح ده صلاة ده بدن اللي تكونين صلاة ده بتسطو وحيابا الله سفروا وحكم ده بشة آت كان لو جود ده ليه ونبي سمين شري التصدق صدقات إنه إنه نجوح عنابين وبدنين إنه تذكر وحنسينه سيدا أوجد أي صحابي يمحولها nabigu wuxuu ahaa mid deeq badan ee asliyan baa nabiga caadadiisa waxay weligii wax la weydiiyay maya ma oran aduu bal qiyaas qof wax la weydiiyay aan maya oranin haddana isagoo sidaas noloshiisu ahay ayaa la yidhi haddana ramadaan wa kaana ajwad mima yakuun wuxuu ahaan jiray fi ramadaan bisha ramadaan wuu ka deeq badnaa bilaha kaloo dhan baa la yidhahdaa intuu bishaa bixiyo way ka gadisnay وحبينتي سكر ريح المرسلة ويهيد بحديث المامية سيدي دبايل دبانيسا دبايل ببانيسا أما دبانيسا أيوة لمدها يعني النبي عليه الصلاة والسلام قاعدتي سوي فري بشتاني وبالمركات ضدك مسلمين التكافل الاجتماعي سنة حريستان فقراء وحلسية مساكين وحلسية قرابة الله حريرية طلق الله حريرية ادوال بو حلسية يا ابو النبي بيشن سمين شري وحكم ده iyadoo cibaadadiisu ay saa u badanto haddana bisha qayb ka mid ah dunidaba ka sii go'i jiray marka horeba bisha cibaada lagu jiray haddana qayb kaloo bishan ka mid ah buu ictikaaf wax la yidhaahdo samayn jiray the last days baad ku jirtaa tobanka maalmood ugu dambeeyana nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ictikaafi jiray marka ictikaafku macnaheedu waa maxay xaaraan iyo baabka ka kaalaya mubaaxaadka iyo xalaashii buu ka tegayay حتى حلال أجر لوجو قريو كتجيو أجر كوين وراديني النبي عليه الصلاة والسلام حين وتلا نكو قبل لي سمركو وطقو دو حلال وطقو أجر بالله قرا سيد حديث كان النبي شيء لكن طبعا كان مع الموضة الدنب مع الدمر ولا قفغانية ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد وإلهين هوان كان أهل نغمنا إذن كو اعتكاف سنباليد إذن طبعا كان مع الموضة علائق الدنيا كلها أبو شرية وحو فصح قادنا إياه إنه أمورته آخرة أو قرب بشكل شغل إنه طبعا كان مع الموضوع أمورته آخرة أو قرب
وكشقيه waxyaabaha bishan ku badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ducaa ilaahay baryadiisa walidalik baa aayadda ducada ugu khaasaysani waxay ku soo aroortay maxay fii wasati aayaati sawm waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyu'minuu bii aayaadkaasi kadib baa walaa tubaashiruhunna waanta aayaadka dambe ictikaafkii ka warramaya soonka aayaadkii soonka kalena waa ka horreeya idan waxay dhexda ugu jirtaa maxay waxay dhexda ugu jirtaa ramadaanka walidaalika culamadu waxay idhahdaan waa astaan tilmaamaysa khusuusiyada ay dacwadu baryada ilaahay leedahay bishan gudaheeda haddaba ayuha alaxiba ilaahay wuxuuna leeyahy waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun kuwii cudurdaarka la siiyey ayaa haddana waxaa la yidhi wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu طacaamu miskiin markii la yidhi ayaa haddana waxa yidhi waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun adigoo cudurdaar haysta haddana waxaa la yidhi waan tasuumuu soonkaa idiin khayr badan haddaa wax garanaysaan baa ilaahayna leeyahy subxaanaه wa tacaala haddaa wax garanaysaan haddaba ayuha alaxiba warkaygu wuxuu ku kooban yahay bisha tan soo socota in shaa allahu tacaala diyaargarowgeennu ha noqdo sidaynu ilaahay ugu noqon lahayn rabbi ugu xidhmi lahayn aakhiro ay u noqon lahayn taargetkeenna ugu weyn iyo saynu cadaabkeeda uga badbaadi lahayn janno ilaahay u weydiisan lahayn oo u geli lahayn bisha tani markaa ha noqoto daal badani waa inuu kaa muuqdaa oo ah fa idaa faragta fansab ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa inaynu ku daallo ee bilka islaamnimo badan ay naga muuqato laziness bil aynu qaadna maaha bil dadku caajiso waan soomanay qof walba idhaa nafta ka sii baxdo ee waa bil aad u baahantahay waa tababar baad gelaysaaye 11 biloodoo dambaad u sii sahay qaadanaysaa 11 horena dembigoodaad iska maydhaysaa waa bil aad u sii saha qaadanayso cafaariiddii waaweyneed ee abaalisadii baa lagugu soo dayn doonaa markay dhammaatay saad isaga celin lahayd haddaad traininka ugu sii jirtaa ibliisaanu dibkuugu duufsan lahayn iyo kooxdiisii idan haddaad bisha lafteedii dayacanto dee waad wada dayacmaysaa saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay man xurima khayruha faqad xurim ama uu aamin u leeyahay jibriil oo leh ninkay ramadaan u soo gasho fansalakh oo ay dhammaato walam yugfar lahu uu leeyahay afka ciidda ha daro nebi maxamedna waa aamiin leeyahay ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanaه wa tacaala inta gaadha bishatan ee asiibtay ka faa'iidaysata ee ilaahay ugu dhowaata in rabbi inaga yeelo sala اllahu calaa muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem alxamdu lilah